يا اخي هذه واحد لو فهمه وحيا وبدل على سوق هذه كرا قبل ان نروح للبدن شرفت له يا سيده ددني ما كنت تيوها بين لبا فرحيو فرحيه معناتي تركيش يو فرحيه يا سونا ما انت وحواي لبا قبل او جلاء هواي وح ايي امن سيين اقون يا عقلي يددني ما يديرين كو دحايو انغا جريرت من خان جريرت مكوسن جريرت ان وحانو وريا جرير كو كو جرير عقل الحساب وري عقلي جرير امريكا لو حكم سيدت سن اوباما يا انا لو حاسب سبت جرير حاكي ادكو يها يو سي هاو ماني كانتس ما قدل قرنكا سوماليات مانتا انغا ان صاحبو اما ان لدهي اما اسكو ابترسن او ركود ترسن كونتن يا دوك دولو ميشا او كشيغاي انا ماغيسي شاشا واي مركان الأمير يا بروفيسور كا اللبنان كنا محمد عمر دلحة بحال اسمه الوحيد سبحان الله كاليرة يدك وراليا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين ما بعد رمان للي يرضى شرفت له أي سوجيران أبلاي ويلشا روح البدن مناسبة مانتا رمتي دافور كذا قوية هاي أوركي سما أما بورك جفيد دي سبا وأي سوي مادين يقولنا مرتي قليين كاودي أهان رقي أوركان قيمة لها أساس كيسي يالقن كيسي دادك هذا الحمد لله يريك جوبه aan waga maartay wakiil ahay iyo qolada inaan idinku salaamo marka hore salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh war madama lama dhihi karo intii la hadlay ayaa wax badan runtii aan aad iyo aad aan ugu qancay oo aan bogaadinayo dhalinyarada iyo dhammaan kaso qayb galayaasha ee ay la qabi karaan san arkayo waayo ujeedka munaasabada iyo ururka halgankiisi inta wuxuu daba taagnaa waxa la yiraahdo xuquuq oo Soomaaliya dhinac waliba qof kastaba uu istaagay burburkii wixii ka dambeeyay ama wixii ka horeeyay ba si ay u muuqan lahaayeen Soomaaliya ama nidaam kasta oo markaa jiro ka dowlad ahaan aan isku muujino ama ka ummad ahaan ama ka beel ahaan ee maanta heerka la taagan yahay balse laakiin kelimadaha aad loo isticmaalay oo ay dadka qaarkoodana runtii ay abaareen oo inta badan Soomaalida oo aanan ahayn dhammaan dad la dhihi karo waa isku wada mid caqliyan iyo aqoon ahaan balse laakiin ay jiraan Soomaali badan oo wanaagsan oo runtii ku ammaanan in wanaagooda la sheego ay mudan yihiin oo ay ummadan Soomaaliyeedna magac ku leeyihiin qaarkood oo maamuus leh in kale oo yar oo ayagana iska leh caqliyadooda oo had iyo jeer waxa inta badan ee caawa ee meesha tan la tilmaamayay oo haybsoo iyo cunsuriyad ee lugta la gelaysa iyo cadaalad darro dadka ayaga arrintaasi ku caanbaxay markaad fiirisid waa wax yar oo laakiin aad moodid inay ka zaa'id caleeyeen dadkii kale ee wanaagsanaa taasina ma aha wax ka bedeli karto diin ahaan iyo dadnimo ahaan ومدن إلهي باب وراء أبوري سبحانه وتعالى مركي إساقا إن إيمانا يان وحول الأمد دي سأدريمي أيوه اردعها القرآن كي سكشري لا يسخر قوم من قوم قوم يوسن قوم كالكو جيس جيس المركولها إلهي عسى أن يكون خيرا منهم
وانت اسوك خير بريين با دعي كرتو ايغا كودتك بجيس جيساي ان لغا فيعان يهي ايغا لكن وحا حد اي صوماليا يقال ما ماذا كريا نقوك وحزب وحا الدنيا دا وردن اي كبو دا جيران وان هايب سوعة وجيه بادن با الله اسكو هايب سوعة ما هاتين اما جيران يا جرع اكل يا مانت ايكو كوبان تاي الدونك دين با الله اسكو هايب سوعة midab ba la isku hebsoocaa timaha maanta jireecda iyo jireerta aad ka eegaysan ayagoo labada isku nooc ah ayaa lagu hebsoocaa timaha ay madaw yihiin darteed oo ay soo galayaan qaar Yurub ah qaar Carab ah qaar Asian ah oo ayaga meesha maanta ee halka jireerta ay uga jirto Soomaaliya tin ahaan ayagana ay uga jiraan waayo adduunku waxay aaminsan yihiin nimanka ee cadaanka ah ee Yurubka ah timaha deebta ay Irishka inay yihiin dadka ugu nasabsan adduunka ama Carab ho ama Afrikaan ho ama tinta ha adkaato ama Muhammad waato ama Carab ho waxaad la mid tahay dadka la xaqirayo oo la haybsoocayo aqoon kasta la ho cilmi kasta la ho dadnimo kasta la ho gabar kasta ha qurux badnaato Afrika markay ka timaado waa Afrikaan haduu wiil yahayna waa Afrikaan waxa lagu heebsoocana waa midabkiisa meelaha hadda ee sidaas oo kale ayaa waxaa dhici karto in la isku heebsooco indhaha madmadow anaga gabdhaheena quruxda badan ee sunayaal biciidley waxyaabo badan aan ugu yeedno indhaha daymada gabadhaasa adiga aad lahayd meelaha qaar Yurub markay tagto indhaheeda ama yihiin blue eyes ya ama ay wadataa indhaha oo blue ah wax kasta oo ayada indheeda iyo daymadeeda iyo quruxdeeda aad ku sheegtay haba aan mansuura waxba kama jiraan waxa ka qurux badan gabadha blue eyes ka ee indhaha maartay oo ayada ay wadato blue ga macaqar horta haybsooc u haa u qaadanina Soomaaliya maanta inay isku haybsoocdo waxyaabaha rakhiiska ah waxa ugu qaabka daran intii hadaay cad salaan u sheegay oo isticmaal ka dambeeyay ee Soomaaliya ay ka hormari lahayd ayaa loo caayay si iyaga aanan u horumarin waayo aqoontii dhan meeshay ku soo arooraysay farsamadii ninkii birta tumaayay ee aqoonta lahaa ayaga kood waxay ula baxeen ama mechanic waxay ula baxeen maxal dhihi jiray expert way baan sooma sidoo kale adiga kaagii fundi waya lagu yiri oo fundinimada isku caynaysa carpenter way hadii tariyaan lagu sheego waa jeceshahay geeda qoro way laakiin hadii lagu yiraahdo waa xanaaqaysa tumaal way hadii lagu yiraahdo waa xanaaqaysa asiga kiisi blacksmith of english ee kugu sheego waa ubogaysa kabayhiisa markuu kugu soo talo waxaad leedahay kabayhan talyaaniya laga keenay boorsadan ingiriiska la iga soo dhiibi kan waxaa la iga keenay laakiin hadii lagu yiraahdo meeshaan waxaa kabaan iyo waxaan soo sameeyay hebel iyo hebel yimidii Soomaaliya ma kuwi mid gaanada iga soo yimid si aad leedahay you see adduunka waxyaabaha ee lagu hormaray ee warshadaha lagu sameystay haddii adiga lagu caayay geel inaad raacdina lagu ammaanay waxa lagaaga dalleeyay ujeedkeeda waa garan kartaa marka beerihii horumarkii ee nolosha ee dhan ee Soomaaliya maanta ee inta Ilaahay u siiyey waxa faqri ka dhigay ee maanta ee annaga aan u qeyliya dhaansanayno niman buurag maanta ku nool ee caruurtayna ay ugu dhammaanayaan badaha ay u shaqo tagayaan waa meelo dadka beerahoodii ayaga fashay birahoodii ayaga tumtay guryahoodii ayaga dhistay dharkoodii ayaga samaystay oo dhammaantood aanan laga aqoonin waxa adiga aad isku liidaysid ee wixii lagu faani lahaa aad ka faantay ay tahay marka waxaan idin leeyahay yaysan cudur idinku noqonin cuqdadna idin gelinin timahaasi jareerka ilaahay aa sameeyey kuwa jileecadan ilaahay sameeyey huwa aladii yusawiru fi larxaami kayfa yasha waa kii uurka dhexdiisa sidii uu asaga ugu talagalay ee ugu samaynayay qisa waxaa dhacday haddakoo nin carabo wuxuu guursaday gabar gabadhana way qurux badan tahay way cadda asaga nagu cad yahay markaasa waxay u dhashay wiil madow cuqdadu iskeliya ninkii carabka maalin walba ninkii u yimaada wuxuu leeyahay dhegaysi akhay haddii adii lacala galay adiga abuuratid maxaa kuu soo baxay ee galayna kuu soo baxaysino haddana waa baxaysa shib waa qanaa ku kala haddana imaanay wuxuu leeyahay hadii diir adiga abuuratid maxaa kuu soo baxay diir le kuu soo baxayso
maalintii kala waa la fiiriyay marka nin psychologically ah ninkan waxa uu qabo uqdada ayuu ka baaray markaas wuxuu yiri haye saaxiibow maalinta wuxuu yiri galley hadii abuuratid yaakhi galley leh ku subaxayso haa biisto laakiin dhegaysu yiri ilaahay wuxuu awoodaa sabuulka galleyda ah marka uu soo baxo mid madow in laga helo mid guduudan in laga helo mid cagaaran in laga helo galley furuday in laga helo dhexdeeda ya markaas neefa ka soo boodino ilaashan kida marka waxa waaye islaantii xalaasha ay cunugga sii qashay ku shakinaya war imisaa hal hooy wiil ayaa iskuula dhashay caruurteeda gabadhna mid cad ah oo qurux badan mid madow mid gaaban mid dheer you know adiga abuurista eebe ninka isaga isku dayay inuu ku xadgudbo taa waa asigay u taallaa laakiin haddii shakli wax lagu noqonayo yaa ka qurux badan dadka la leeyahay waa midgaan waa gabooyo waa tumaal gabdhood yaa ka qurux badan ya yaa wiilashooda ka qurux badan yaa ka dhaadheer waaba haddii adiga tin iyo san iyo adiga xoogaa yar ninkan waa foolxun yahay adiga lagugu liiday kuwaasna maxaa lagu liiday marka waxaan waa khuraafaad maxamuud gurgati iyo maxamed gurgati waa islabada dhasheen koon midgaan waay koon nasib waay keeraasidii jent ya xaggee laga yimid adiga manaynka kala lagaa soo abuuray did you come from another planet ma koobkob kala ka timid adiga ciiddaasaa laga abuuray berina ayadaa u noqonaysaa haddaad nasabtay laandheer hataa dhirkii dhulka meel udhexaysa lagugu duugo karfinta xun ee jareerkii lagu duugay ha laga daayay qabriga la gelinaya ciidda nin nasaba tahay markaas jannadana visa la'aan gal makarta laakiin in akramakum cinda allahi atqaakum ku hortaal ani marmarka qaar dadaan kaftanaa odhiyosiya dhegaysiga khay laandheer nimado dhexdaan lay kusoo dhammaanaysa wax matarayso annaga inaa idinka laandheersannahay ilaa qiyaamaha waa socotaa maxaa dhacay tobanka cashar inbu bashiirina halkoo jareera ku jira idinka maba ku jirtiin anaga bilaala dhow ku jira adiga sheekay halkoo sheek bu adiga waa cinta ah maarka ku jira inaad arkaysa annaga waxaan leenahay soomaalida la gumaysto laba dalbaad laga gumaystaa midna ethoobiya hoos taga midna kenya hoos taga caqliga kii soomaaliga annaga waxaan leenahay kenya dad bay naga haysataa gumaysataa asigana kenyaanka u yaqaana addoon ya makasino ya war addoon micnaheedu maxay tahay addoon waa nin xoriyaddiisa laga yeeshay caddo madoobow dheero gaabnow haddii xoriyaddaada lagaa qaado addoon baa tahay ya laakiin marka aniga aad tahay nin xor ah ee asaga ee madax bannaan ee aanan cidna ma arkay kaga haybaysanaynin taasaad laandheere ku tahay soomaalinimadana waxay qiimo yeelanaysaa markay soomaalinimadu ayada ay micno leedahay laakiin maanta marka annaga baasaboorkeenna annaga wiil jasiirulqamar ah oo jasiirad oo aanan hal milyan dhammayn marka adiga aad istaagtid meesha ee adduunka maanta ee dalka adiga aad u socotid immigrationkiisa inta baasaboorkiisa asiga la eego ee loogu dhufto adigana kaaga soomaaliya xagga iyo geel yiraahdo laangaabnimo maalintaasaad dareemaysaa inaad tahay oo wiil yaroo afrikaana dal oo ka yimid hal milyan aanan dhammayn ee baasaboorkiisa sharaf iyo cizo uu ku galo soomaalidu wax badan baa ka khaldan laakiin kulli maaha ma wada xuma hawiye ma xuma daarood ma xuma dhammaan digli madhigli ma wada xuma dir ma wada xuma waaibaan sooma waxyaabaha dadka yar ee rakhiiska ah ee caqliyadda gaaban ee waxa ay dhurayaan yaan loo joojinin yaan loo joojinin jareerow adiga hoos magacaaga tin baa laga dhigay sida ay ragga iyo dhallinyarada ay sheegeen haddii qabiil la sheego qabiil sheego aniga reer intana la yidhahdaan ka dhashay haddaa adigaad dhextartid waay jiraan yaa tahay haddii la yidhahda aniga intana baar cadde hooy maqaate hilib dado waas hiraan hiraa dad kiliiriyaan ayuu ku leeyahay adiga haddaad adigaad asigan uu faano in aad eerkiis ku ammaano kan kale asigana waa is ammaanay anigan is ammaano laakiin adiga hadda cugdad isgelisid jareeniya hadii lagu yidhahda aad naxaysid ya oo adiga adiga cugdada adiga kol kaa bilaabanaysid adaa is liiri yusi waa inaad adiga aad haybaddaada iyo sharaftaada ilaahayna yiri towbadaada ha wanaagsanaato taqwadaada ha wanaagsanaato adiga kuwaasaa dadka la yidhi akramakum cinda allahi laakiin dad baa jareernimada foolxumo keliya timuhu adkaaday isagoo weynaada ku salaysay bal gabdhahan meeshaa fadhiya gabdhaha ka qurux badan ii sheega markay soo istaarta waxaa la leeyahay gabadhaha wartano jareer maaha wixii qurxoonba waxba ma ku yihid baa adig miyaa ilaahay ba adiga ma ku qurxin kara miyaa ma iga reer hebel hibda u leh inay ayaga keliya qurxoonaadaan waa caqli xumo yusi marka waxa waaye waxaan yaanan la eegin
رسولك صلى الله عليه وسلم يقول خاطب الناس على حسب عقولهم ذاتك قرأت كودة كل هدلة ذاتك أقومت للراتسنة إذن كان إحقا لبضتك هكا قار نقولنا إذن كان لفتركينا هاي سقونية لنا والله إذن كفاني يا والله إذن حقيرا يا عبادك فرح بدن جوجية أنا ما رنت بالله إني أرر كان سمعنا أساسا إني مين بانتاقنين تدبدا عن كرسينا مانتا إن لهلو أي ذلك مرحلة لجوغة واي Somali baan wax la soo qaybsanay hayaradan habadnaadaan marba wasiira ahayn marba garashada dhan dadka ka magreed ah wiilow barnaamij mino tagtido allahay ka allahay ya yambaday masri toostad ku jirt ya ha igeen meesh hoola waxa suutir annaka is soo yeel leegada yaa noogaminay xagadan noodi wadanka waa soo hoggaaminay boqortooyayaal jiray boqortooyadii nasiibuun daawi boqortooyadii fayl aro awi ورتي دبكا بالو قوي ورتدك الليلة إذا ما أنتوا ضدنا وحي أهين دتك صوت عليه إيه ما أنت أفيسان الدنيا كل يوم من هو في شأن مالي ولا بو مين بيتاعن أنت هاي أشوران وده كارنو حكومة إلا يو بريك أفريقيا ما أنت بوينت فايف كارو صوت عليه لو كرسي بري يا بده كان تاريخ لين بقرطوي أهين با يا أنا نجرني سلب السيد وكل بقرطوي إلا هاي قلنا دي بقرطوي إلا هاي يا دتك صومالية ما أنت مالي سوالي يا أنا تاريخيا لكن الدات كان جامد ده، الدات كقولها تقف برتاي عائلة يا فلقات لقى صهريسو، واحد قالوا أي قارن مال أي جرات كده أنت سأيلو دين، يعني أنا عقدة الله قادم، سومالي أوردن، بيله أوردن، أما جلي أوردن، سومالي هو حال رواين هاد بسيط لو كل قيمنا لو كل قاد، ما هي محاتر لو كل قاد، جلي إيجار لو كل قاد، قبل الله لو كل قيدي، ما أنتوا حن مرينا، شليشنا لو قيدي، ما أنتوا تبغى نمريا. جوف جوف الله يسوع جينا يا هذي عقل يد قارم وحلا قبدين عدالة درنا عدالة وحلا قبدين ويا هذا إلى قارقينا وحد كله واقع سن وحنا قصدي فيني كنا أنا قط نقلنا وسوا وحكينا مهما وحتى على برتها كوبلي سايس يا برتها هكوبلي سايس هذي أديك أتب لقى بقى يو أديك جوف لقى عرق يا أما بيل لقى قلت بلي سايس أديك أنا قصدي والله قط حكينا يا الدوم كنا markay balaayada la isku dhamaado ka bacday aan nabad istaagay ee wax lagu dhigay Nobel Peace Prize aan siiyay nabad adduunka ka shaqeeyay haddii ninkii nabad lagu siin lahaanay si uu colaad u galo oo asaga loo aqoonsado jiritaankiisa ayaa laga shaqeynayaa waa idinku waafaqsanahay inaad dadka aad isbartaan jariirtan way qabiil ma Soomaalida kale siday u yihiin qabaailo maanta oo hawiyo intaas oo qabiilo oo Soomaaliyeed ay ka baxayaan oo beela daro cira sokal daro cira sokal digli mirifle cira sokal aya maanta laakiin jereer qabiil yiraado qabiil jilcil yiraado ma jiro soomaalina ma yihiin maxaa tiraa xukuma kal qaybsan jilcil jereer xukuma kal qaybsan waarun jereer markay u yartahay 20 qabiil kan baladweyne ku nool iyo kan kismaayo ku nool waa laba beelood ay kala yihiin wuxuu la mid yahay kan baladweyne ku nool oo jilaa iyo kan balad iyo kan kismaayo ku nool oo jilaa isku beel way maladiika isku awood qaybshi wax lagu siina maladiika maya khaldka waa inaad la saxaa sidii lagu sixilahaane waa inaad u raacdaan hab oo aanan xataa dagaal iyo jin aanan ahayn aqooneed cilmiyeed wax ka dhaadhicin doodaha adduunka aad ka qayb gashaan ficiina dadka aqoonta leh ee wax fahmay jaahilkaas asiga waa gooni waydaa fatahum jaahiluna qaalu salaam ilaah jaahil hawl hablin habuu ibn caayib wuxilaal salaama iska dhaaw warkiisa kaasi waxa waay warkiisa waxa hadiimaynina aad aan runtii sida qiimaha leh ee garashada leh ee haddaba aad isu dhex fadhidaan jilac iyo jareer sidaasaana soomaalinimadu haddii la isku qiimeeyo kan garasho leh sida gabdhaheenna qiimaha leh ay u hadleen waa runtii waagii hore ama shiid lahow ama abgaal cismaan ahow ama moobleen ahow ama kaboola ahow ama eylo ahow ama gaal jecel ahow ama xawaad la ahow يا تهاي رير جوهر قلبيشي جوهر يا رير أفقوي عبد الله عيسى بن حمود يقول أنا أفقوي بودشين انت كسو جل مذيب وكسو جل داتك أسوائلك ما هيكم ميدو بيسو مالي نمو حق قال لك قارك أيضا هب له يسن أيضا علم لان له يسن أي اللغو حرو بي التلياني استعمار لسك علي مدن ما ناك انت يا نما نيكا كالي عبد الله عيسى بن حمود مدورا لها ان دومي هدي أي قبيالة يو داتك أسعيقرنا هين أسوائل خليك هودو معالي وحمو دورا لها بارب وهم يدورون لهاين، يا دار حاج دار، وهم يدورون لهاين، حاج حسين
كل هذا وضدك هذا ما أنت فرت الوجود أي ولا هاي وبنادري وقبل عد وجرير وهيملو هيملو وأساس توني وحاس إيه حلم ده يا الشيعة مرك أنا وحاي يكون دي رجالين يا إن إذنك أبو استعتان هذا إشلي أبو ياش إن خدك وكل مين إذنك هذا خدك تلاقي يقبك كوي كهري إلى هاي سو عليا ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 مرر أفجوا إيش الله وسأ وحلي وسي ما كمفر قبل أبوك سجلا وحلي وسي ما كي قر حتى لا يراد وحلي ربعش شنارة كرسي غسل ربعش شنارة مثال لك كوي هي لا عدد لها سدح بأذن كسيما وردن كان ملحوين عنه غدي ما حن أوقف إلي عدة أمان ولا سوء عدد إنسان ولا سوء تاجن إلى إيوان يجالو سيا ولي واجر تاجي كوساتي جنرال جنرال أهم واي أسوأ نقوله iyo wasiir maniga baha walaayeen taal oo niman juhara hore ay wasiir lahayeen ayaa waxa ilaahay nasiib ii siiyay janankii uu hore ibraahi xashi gaaw oo reer shabeel ah ninkii ku taagay ee jeneraal jeneraal qaatay in ay si aniga nana ahaa kadibna ay misaa jeneraal qaadatay waxaan cali buuxa waa qaatay jeneraal jeneraal farba qaatay General Mamu Agati, General Shego Agati, you know, he missed a matter. Matikara, now of the injury, was here Maniga Bahawala and Nikada, Rakis Kataf and Marin Awesa was here. So, Matamanika, yeah, you see, Matam Marhatkale, to the one I said of Asia again, upon your hand, he had lay. Why not drag his own way? He called the man, Anna Lumer, a sending. todobaada ii kale ma meesha fidihaayeen todobaada ii kale ma joogaayeen todoba kale halgaari waliga geed macsar amal barka todobadii lagu wareegana todobadii war todobayaal farbadan ah maqane annaga todobadan waa keenay haddii todoba kale hadda lagu soo dareynin walba toban kale la buuxiyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh